bilowgii bishii maaj sanadu markay ahayd 1997 waxaa xilli dambe ee habeenkiya lagu toogtay wadooyinka magaalada Los Angeles ee gobolka California mid ka mid ah raabaradii ugu caansanaa ee soo maray taariikhda aadanaha magaciisu waa Christopher Wallace balse waxaa loo yaqaanay Alfanaan AKA Biggie Smalls hadaba muqaalkan iyo dhacdadan waxaan ku ogaan doonaa maxaa dhacay habeenkaas taariikhdu ahayd 9kii Maaj sanadkii 1997 sidoo kale yaa ka dambeeyay in la dilo fanaankan maxayna tahay sirta ka dambeyso in la dilo fanaaniinta America mar walba hadaba qisada iyo sheekada oo dhameystiran waxaan ku ogaan doonaa muqaalka ee nala joog ilaa iyo dhamaadka magacaygu waa Saki Cabdi Yasiin ku soo dhawow channelka Binusaki Baro fadlan asxaabteyda waxaan idin ka codsanayaa inaan mar kale u duceyno walaalena reer Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado hadaba maanta muqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay dilalkii loo geystay fanaaniinta America waliba fanaaniinta raabariska ah horey waxaan uga soo hadalnay dhowr fanaan waxaa ka mid ah Tupac Shakur iyo YMW Melly maantayna waxaan rabnaa inaan ka hadalno qisadii qaabkii ay u dhacday dilkii loo geystay fanaanka la yiraahdo Christopher Wallace ama loo yaqaan Biggie Smalls hadaba waxaan filayaa intina badan inaad horey u aragteen fanaankan muqaalkiisa ama aad dhageysateen mid ka mid ah heesihiisa fanaankan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa ee soo maray taariikhda aadanaha wuxuuna ku jiraa qaanada sare ee fanaaniinta raabariska ah waana ninka labaad ee loo qadariyo dhanka raabka inuu ku xigo fanaankii caanka ahaa ee aan horey muqaalkiisa uga soo warannay ee al-fanaan Tupac Shakur hadaba inta aanan u gelin qaabkii loo dilay iyo fanaankan qaabkii loo shirqoolay marka hore waxaan ka hadli doonaa qisadiisa oo kooban ninkan magaciisa saxda waxaa la yiraahdaa Christopher Wallace balse magaca uu fanka ku soo galay wuxuu ahaa Biggie hadaba wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1972 wuxuu ku dhashay magaalada yiraahdo Brooklyn oo ku taala gobolka New York ee waddanka Mareykanka ninkan markii hore noloshiisu waxay ka soo bilaabatay meesha ugu hooseysa ilaa uu gaaray qaanada ugu sareysa ee raabka faamilkiisu waxay ahaayeen faamil danyar ah oo aan waxba haysan markii uu soo karay da'da 12 sano uu soo gaaray ayuu wuxuu ku biiray dhanka fanka waliba raabka la yiraahdo hip hopka sanadu markay ahayd 1993 markaas wuxuu ku biiray shirkadda la yiraahdo Bad Records shirkadaasna waxaa madax ka ahaa fanaan kale oo magaciisa la yiraahdo B Daddy oo asaguna ku jiray fanka raabka hadaba ninkan waqtigiisa hore markii uu fanka ku cusbaa waxay saaxiibo aad iyo aad isku dhow ahaayeen al-fanaan Tupac Shakur waxayna ahaayeen laba nin oo mar walba isla qaata waqtigooda ugu badan saaxiibo qaali ah ayay ahaayeen hadaba labada nin waxaa soo dhex kala galay laba nin oo magacyadooda la kala yiraahdo Suge Knight iyo waliba ninkan la yiraahdo B Daddy labadaas ninba waxay madax ka kala ahaayeen shirkadihii ay ka kala tirsanaayeen fanaaniintan ninkan la yiraahdo B Daddy wuxuu madax ka ahaa shirkadda la yiraahdo Bad Records oo loo yaqaanay East Coast sidoo kale ninkan la yiraahdo Suge Knight asaguna wuxuu madax ka ahaa shirkadda la yiraahdo Death Records oo ka tirsanayd West Coast hadaba markaas ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal faneed u dhaxeeya labadan koox oo la kala yiraahdo East Coast iyo West Coast East Coast fanaaniinta ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa ninkan la yiraahdo Biggie iyo waliba B Daddy waxaana shirkadda madax ka ahaa ninka la yiraahdo B Daddy West Coastina fanaaniinta ugu caansan waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo Tupac Shakur iyo sidoo kale fanaanka la yiraahdo Snoop Dogg sidoo kale kooxda la yiraahdo West Coast waxaa madax ka ahaa ninka la yiraahdo Suge Knight hadaba ninka la yiraahdo Suge Knight iyo ninka kale ee la yiraahdo B Daddy oo kooxdaas kale madaxda ka ah waxay ahaayeen laba nin oo aad iyo aad isku neceb mar walbana uu dagaal joogto ah oo dhanka fanka ah iyo waliba cadawtinimo ballaaran uu ka dhaxeeyo markaas ayaa waxaa dhacday labadii fanaan ee saaxiibada ahaa ee la yiraahdo Biggie iyo Tupac Shakur in ayaguna colaad dhexdooda ay ka qaraxdo waxaana sabab u ahaa labada nin oo la kala yiraahdo Suge Knight iyo B Daddy hadaba
markii uu bilowday dagaalkii u dhaxeeyay labadan koox waxa bilaabatay in heeso la isku soo karbaasho sidoo kale cadaawadii waxay gaartay meel aad iyo aad u sarreysa ilaa qofkii chance lagu helo nafta la dhaafiyo hadaba fanaankan la yiraahdo Bigia wuxuu soo qaaday albumkiisii ugu horeeyay albumkaas oo ugu magac daray I am ready to die waxaan diyaar u ahay inaan dhinto hadaba albumkaas ayaa u qarxay wuxuuna noqday nin ay ku faanaan kooxdan la yiraahdo East Coast sidoo kale kooxda kale waxaa mar walba heesaha u soo qaadi jiray al-fanaan Tupac Shakur taariikhdu markay ahayd 1994 waxaa la dhaawacay fanaanka la yiraahdo Tupac Shakur hadaba dhaawacaas ma uusan u dhiman markii uu dhaawacaas ka soo kacay wuxuu ku eedeeyay falkaas ninkan la yiraahdo al-fanaan Bigia wuxuuna bilaabay in uu heeso ku soo karbaasho waliba heeso uu ku aflagaadeenayo fanaankan xaaskiisa iyo waliba fanaankan miisaanka jirkiisa oo aad iyo aad u badnaa Tupac Shakur heesaha uu markaas soo qaaday erayo kamid ah heesihiisa waxaa ku jiray in uu hadda ka hor la seexday fanaankan xaaskiisa sidoo kalena uu fanaankan ku aflagaadeenayo miisaanka jirkiisa hadaba Bigia asaguna dhowr heesood ayuu ugu jawaabay al-fanaan Tupac Shakur kooxii West Coast iyo East Coast waxay noqdeen labada koox ee ugu dagaal badan dhanka fanka sanadihii 1990-maadkii sidoo kale dhanka raabka xilligaas waxay ahaayeen labada koox ee hoggaaminaysay kooxda Tupac Shakur saldhigood wuxuu ahaa magaalada Los Angeles ee gobolka California kooxdan kale ee Bigia ayaguna saldhigood wuxuu ahaa magaalada New York ee gobolka New York ee waddanka Mareykanka hadaba markii ay xaaladu halkaas gaartay waxaa dhacday sanadii 1996 bishii September in la dilo al-fanaan Tupac Shakur waliba lagu dilo magaalada Las Vegas asagoo ka soo baxay hotel kadibna xilli dambe ee habeenkii ayaa lagu toogtay baabuurkiisa xilligaasna waxaa la socday ninka la yiraahdo Suge Knight hadaba markii la dilay fanaanka la yiraahdo Tupac Shakur dadkii ugu horeeyay ee lagu eedeeyo dilkiisa waxaa kamid ahaa ninkan la yiraahdo al-fanaan Bigia iyo waliba ninkii aan horey uga soo hadalnay ee magaciisa la yiraahdo Orlando Henderson hadaba hadii aadan soo daawan qaabka uu dhacay dilkii al-fanaan Tupac Shakur horey ayaan muuqaal uga soo sabaynay muuqaalkan halkan ayaan idin soo dhigi doonaa ee ka daawada kadib markii la dilay fanaanka la yiraahdo Tupac Shakur kooxdii uu ka tirsanaa ganacsigeeda hoos ayuu u dhacay sidoo kale dagaalkii faneed ee kala dhaxeeyay kooxda kale aad ayuu u soo gaabtay maadaama fanaankii koobaad ee lagu duulayay uu meesha ka baxay hadaba waxa dhacday markaas ninka la yiraahdo Suge Knight in uu bilaabay qorshihii uu uga aarsan lahaa kooxdaas kale ee la yiraahdo East Coast waliba targetkiisu wuxuu ahaa inuu dilo fanaankan la yiraahdo Bigia iyo waliba ninka la yiraahdo B Daddy hadaba markii ay booliisku soo qabteen ninkan sidoo kale ay wareys ka qaadeen maadaama uu la socday habeenkii la dilayay Tupac Shakur waxay weydiiyeen ma garanaysaa dadka dilay Tupac Shakur ninkan ayaa ku jawaabay maya ma arag qofka dilay al-fanaan Tupac Shakur waxaa la sheegaa xilligaas in uu qarinayay qofka dilay maadaama uu asagu arkay qofka sida saxda ah u toogtay fanaankaas wuxuuna la saarnaa shirka hore ee baabuurka markii la dilayay warbixinadu waxay sheegaan ninkan inuu rabay inuu aarsado waliba si qarsoodi ah inuu u aarsado waxaana la sheegaa in habeen habeenada ka mid ah uu u wacay nin magaciisa la yiraahdo Darnell Belton balse loo yaqaanay Buujiya ninkaas oo ahaa nin gaangistar ah oo dhigicaba sidoo kalena dadka sida gaarka ah u toogta oo waliba lacagta ku qaata hadaba ninkaas ayaa la sheegaa inuu la yeeshay shir ay albaabadu u xiran yihiin kadibna wuxuu ka dalbaday in uu soo dilo labadaas nin ee la yiraahdo Bigia iyo waliba B Daddy labadaas nin mid ka mid ah ama labadoodaba in uu soo dilo kadibna uu siinayo lacag inta noloshiisa ka dhiman uu ku raaxaysanayo hadaba waxaa la sheegaa markaas inuu go'aansaday ninkan in uu dilo labadan fanaan mid ka mid ah waliba fanaanka la yiraahdo Bigia maadaama uu yahay ninka ugu caansan sidoo kalena dhanka fanka ugu awoodda sarreeya kooxda la yiraahdo East Coast ninkaas ayuu target ka saartay hadaba waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd bishii labaad sanadii 1997 in fanaanka la yiraahdo Bigia iyo waliba B Daddy iyo koox staafkiisa ka mid ah
ay ka soo duuleen magaalada New York kadibna ay yimaadeen magaalada Los Angeles ee gobolka California halkaasna waxay ahayd xarunta ugu weyn ee kooxda kale ee la yiraahdo West Coast xilligaas ujeedada ay u socdaan fanaankan iyo kooxdiisa waxay ahayd in ay ku duubtaan hees uu markaas rabay inuu soo saaro heestaas oo magaceeda la yiraahdo Life After Death hadaba markii ay imaadeen magaaladan Los Angeles heestoodii ayay duubteen hadaba markaas ay imaanayaan magaaladan Los Angeles sanaduna ay tahay 1997 dhowr maalmood ka hor ninkan dhimashadiisa wuxuu wareysi siiyay mid ka mid ah telefishinada magaalada Los Angeles wuxuuna u sheegay markaas fanaankan la yiraahdo Biggie in uu amaankiisa u cabsanaayo maadaama uu joogo magaalada la yiraahdo Los Angeles sidoo kale ay tahay xarunta saldhigga u ah kooxda la yiraahdo West Coast hadaba markaas ayaa la sheegaa inuu sameystay fanaankan staff dheeriya ama dad ilaaliya oo aad iyo aad u tiro badan kadib waxa dhacday markii ay dhameeyeen heestaas duubisteeda wuxuu rabay taariikhdu markay tahay bisha March 8-deeda in uu aado magaalada London kadibna uu heestiisan cusub haysiin halkaas uu sameeyo balse waxa dhacday in uu safarkaas ka baaqday fanaankan waxana la sheegaa in habeenkaas ay casuumeen laba shirkadood oo ahaa shirkadaha ka shaqeeya musica oo ka tirsanaa magaaladan Los Angeles shirkadahaas magacooda oo la kala yiraahdo Five Magazine iyo waliba shirkad la yiraahdo Q West Records labada shirkadood ayaa fanaankan iyo waftigiisa waxay ku casuumeen xaflad music ah oo ka dhacaysay magaaladan Los Angeles kadibna fanaanka iyo waftigiisa ayaa ka soo qayb galay xafladdaas xilligaasna waxaa la socday ninkan la yiraahdo B Daddy oo shirkadda madax ka ah markii ay ka soo qayb galeen xaflada xafladii waxay noqotay mid dad badan ay isku yimaadaan sidoo kalena buuq uu ka dhasho meeshana lagu cabo sigaar aad iyo aad u badan hadaba kooxii dabdamiska ee magaalada Los Angeles ayaa yimaaday xafladda kadibna waxay sheegeen in ay dhici karto in xafladda gudaheeda uu dab ka qarxo maadaama sigaarka lagu cabayo ay aad iyo aad u badan tahay waxaana la sheegay xafladda oo markaas dhexbartan maraysa in ay kooxahaasi soo kansaleen kadibna hoolkii xafladda ee hoteelka markaas laga soo wada baxo hadaba fanaankan iyo ninka la yiraahdo B Daddy waxay ka soo baxeen qaybta dambe ee hoteelka markaas waxay wateen 3 gaari saacaduna waa 12:00 iyo bar habeenimo taariikhduna waxay isku beddeshay 9 March 1997 hoteelkii markii ay ka soo baxeen qaybta dambe baabuurtooda ayay soo qaateen waxaa la sheegaa baabuurka koowaad in uu saarnaa ninka la yiraahdo B Daddy iyo laba kamida staffkiisa iyo darawalkiisa baabuurka labaadna waxaa saarnaa fanaankan la yiraahdo Biggie darawalkiisa iyo laba kamida staffkiisa baabuurka ugu dambeeya ee saddexaadna waxaa saarnaa staffkooda oo kaliya waliba staffkooda xilligaas aad iyo aad ayuu u fara badnaa hadaba xilligaas fanaanka iyo kooxdiisa waxay u socdeen nin magaciisa la yiraahdo Steve Stout ninkaas oo ahaa nin ganacsada ah sidoo kalena buugaag ka qoray fanka hip hopka iyo waliba fanaaniinta rabariska ahaa ee xilligaas jiray ninkaas ayuu rabay in uu wareysi soo siiyo xilligaasna waxay ku wajahnaayeen gurigiisa hadaba markii ay hoteelka ka soo baxeen 15 daqiiqo ka bacdi saacaddu markay tahay 12:45 ayay waxay ku soo aadeen traffic light-ka wada ka mid ah wadooyinka magaalada Los Angeles hadaba baabuurkii hore oo uu saarnaa ninka la yiraahdo B Daddy isla markiiba traffic light-ka uu ka gudbay waliba traffic light-ka oo calaamada gaduudan muujinayo balse baabuurka uu saarnaa fanaankan la yiraahdo Biggie darawalkiisii ayaa ka istaagay calaamada gaduudan markii uu sidaas u istaagay durbadiiba baabuur kale oo nooc la yiraahdo Impala oo baabuur madow ah ayaa la soo garab dhigtay kadibna waxaa cadeyd in qofka rabay inuu dilo fanaanka uu ogaa in fanaanka uu saarnaa shirka hore ee baabuurka shirka hore ee baabuurka ayaa rasaas lagu soo furay halkaasna waxaa fadhiyay ninkan la yiraahdo Al-Fanaan Biggie 4 xabadood oo bastoolada ayaa lagu soo furay kadibna baabuurkii rasaasta furay isla markiiba goobtii ayuu ka cararay qaar ka mid ah staffkiisa ayaa isku dayay in ay ciirsadaan baabuurkaas balse durbadiiba wuu ka mirqay meel uu ka baxayna way waayeen hadaba fanaanka oo dhaawaca ayaa xilligaas goobta laga qaaday isla markiiba waxaa la geeyay isbitaal la yiraahdo Cedar Medical Center oo goobtaas ka dhowaa
ساعد مركز وحي هيد لبيه طبانكي يافرتن يشان دقيقه كودي يشان يطبان دقيقه مركي هيد ايال شيغي انو دينتي الفنان بيجيا كدب مركي نور حبادود ايوغا دعين قيب تدنبي اي حلوشا ميد كميدا حبادهاسنا اي سنباب كيسا داوع وين اوغيستي تاسو سببتي جريديسا دق دقاء حدبا نكان مركي او دينتي وحا بلابتي وربحنتيسي ان لغو سو دابعو وربحنت اودن xilligaas uu dhimanayo fanaanka la yiraahdo Bigia waa 6 bilood kadib dhimashadii ninka la yiraahdo Al-Fanaan Tupac Shakur 6 bilood ayaa u dhaxeysay oo kaliya labadan fanaan in hawada laga saaro Tupac Shakur waxaa la dilay September 1996 ninka la yiraahdo Bigina waxaa la dilay March 1997 waxaana u dhaxeysa 6 bilood oo kaliya qaabka loo dilay ayaa waxay tahay mid cajiib ah labadoodaba oo waliba isku mid ah xilli dambe ee habeenkiya ayaa baabuurkooda lagu dhex toogtay waxay ka soo wada baxeen hotel xaflad ay ka jirtay sidoo kale qofka dilay cidna ma oga qofka uu yahay labadooda waxay ahaayeen laba loo dilay si isku mid ah oo waliba dadko dhan ka yaabisay iyo waliba warbaahinta waddanka Mareykanka hadaba xilligaas ayaa waxa bilaabatay in ninkan taageerayaashiisi iyo waliba ehelkiisi ay dawladda ka codsadaan in ay maxkamada horteeda keenaan dadkii dilay fanaankan hadaba xilligaas cidna ma ogeyn fanaankan qofka dilay balse waxaa looga shakiyaa sidoo kalena kiiskiisa dusha loo saaray inta badan ninka la yiraahdo Sog Knight iyo waliba ninkii la sheegay inuu soo diray oo magaciisa la yiraahdo Bujia balse cadeyn rasmi ah oo sax ah oo lagu soo xiri karo labadaas nin cidna ma haynin ninkan aad muqaalka uga jeedaan magaciisa waxaa la yiraahdaa James Cardig waa ninka dawladdu ay u xil saartay inuu baaro kiisaska labadan fanaan ee la yiraahdo Tupac Shakur iyo Al-Fanaan Biggie ninkan ayaa warbaahinta horteeda wuxuu ka sheegay qofka kaliya oo ka dambeeya dilka Al-Fanaan Biggie inuu noqon karo ninkaas la yiraahdo Sog Knight maadaama uu rabay inuu ka aarsado kooxda la yiraahdo East Coast maadaama ay horey uga dileen fanaankii uu ku tashan jiray sidoo kalena shirkadiisa lacagta ugu badan ay ka soo gali jirtay ee la yiraahdo Al-Fanaan Tupac Shakur hadaba ninkan wax cadeynaya xilligaas dawladdu kuma aysan haynin kaliya waxaa lagu eedeeyay in uu dilay fanaankan balse asaguna wuxuu sheegay in uusan marnaba fanaankaas dilkiisa ka dambeynin sidoo kale warbaahinta qaar waxay ku eedeeyeen fanaanka la yiraahdo Biggie dilkiisa ninkan ay saaxiibada ahaayeen oo magaciisa la yiraahdo B Daddy in uu ka dambeeyay fanaanka dilkiisa maadaama fanaanka la yiraahdo Biggie uu ka saameyn badnaa ninkan la yiraahdo B Daddy sidoo kalena uu ka caansanaa xilligaas taasina ay sababtay in uu dilo sidoo kalena uu shirqool u maleego si uu wadadiisa uga leexiyo balse taasina ma ahayn mid cadeyn rasmi ah loo hayo hadaba kiisaskan wuxuu u muuqdaa kiisas isku mid ah maadaama labadan fanaan si isku mid ah waliba drive by shooting waxa la yiraahdo in baabuur lagu dhex toogto lagu dilay labadoodaba sidoo kalena ay u muuqatay in labadan fanaan la iskugu aarguday maadaama labada koox oo ay ka tirsanaayeen labadooduba ay u ahaayeen labada nin ee halbowlaha u ah kooxda taasina ay sababtay in labadoodaba daaqada laga bixiyo hadaba cidna ma oga dadkii ka dambeeyay labadan fanaan dilkooda balse Al-Fanaan Tupac Shakur sida aan muqaalka horeba uga soo hadalnay dilkiisa waxaa sheegtay nin la yiraahdo KVD ninkaas oo ka waramay qaabkii loo dilay Al-Fanaan Tupac Shakur ninkaasna wali maxkamadda ma aysan xukumin oo xabsiga ayuu wali ku jiraa balse kiiska ninka la yiraahdo Al-Fanaan Biggie wali lama xalin ilaa iyo maanta oo aad muqaalkan daawanayso ninka la yiraahdo Sog Knight waxaa la soo xiray sanadku markay ahayd 2013 xilligaas looma soo xirin dilka fanaankan ee waxaa loo soo xiray waxaa lagu qabtay asagoo ka ganacsanaya daroogada la yiraahdo marijuana sidoo kalena hadda ka hor wuxuu geystay shil kadibna goobtii ayuu iskaga baxsaday xilligaas waxaa lagu xukumay 28 sano oo xariga waqti xadirkaana wuxuu ku jiraa wali xabsiga sidoo kale ninkii lagu eedeeyay in loo soo adeegsaday dilka Al-Fanaan Biggie asagana waxaa la dilay sanadu markay ahayd 2003 waxaa lagu dilay magaalo la yiraahdo Compost oo ka tirsan gobolka California dhexbartankeeda asagoo mooto wata hadaba labadan fanaan qaabka loo dilay waxay ahayd laba qaab oo dhan walba
كسيمان نينكي هوري إلغو إيدي إنو ديلي الفنان توباك شاكور ومقعيس اللي رادو أورلاندا هندرسون أساقنا نور بلوتك بعدي أيا سيدا نينكانو كالي مقالة نحدادو لغو توقتي سيدو كالي فنان كان لي رادو بيجي نينك ديلي إلغو إيدي إنو توقتي أساقنا سنة دي لبادو كون يسد دحدا أيا مقالة نحدادو لغو توقتي لبادو دا بابور أيا لغو دحي توقتي حل الدنب إيها بين كيا لح بلوت أيا ودحيسي لبادي نين إيه كلا توقتي أيا غان والد ديلي تاسو عدين الساعة إن لربو إن آن لأغانين وح عدينا ما دام هادية لبادا نين متكميدا لسو قبان لها وعدين لها دادك سو ديري يا دادك كدن بيهي ديلك فنانين تاس بلسي أيا غينا والا خارجي تاسو عدين الساعة إن لبادا فنان ديلكو دا أي كدن بيهين داد واوين أو ربي إن أي حلقاس كساران ساحة دا فنكا ما دام أي لبادا فنان أهايين كوة تالنتي قودا آن مرنبا لعلين كرين هدابا نينك اللي رادو بيجيا كيس كيسا ولي لما حالين إلا إيا ماانتاي بلسي كيس كي توباك شاكور حال دو أيا لو هلاي نينك اللي رادو كي في دي إيا حابسي وكو جيرانا وحو شيق دونا عيدنا مؤوغا بلسي أساقا ولي لما حكومين محكمتنا لما صوصارين هدابا موقال كي أنو هاد ليني بعد دي إيا ولي باشير قول كي لو ملاقي لبدي فنان إيا وو عانسانا تاريخ دا فنك الرابكا halkaas ayaan ku soo afjareynaa sidoo kale su'aashan ku weydiinayo ayaa waxay tahay hadii aad soo daawatay muqaalka oo dhameystiran maxay kula tahay sababtii loo dilay fanaaniintan waliba fanaanka hadda aan muqaalka uga hadlinay ee magaciisa la yiraahdo Biggie yaa ka dambeeyay dilkiisa ayaad is leedahay sidoo kalena maxay tahay sababta loo dilay hadii aad soo daawatay muqaalka qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor faaladaada ugu dambeyn waxaan idinka codsanayaa inaad muqaalka like saartaan sidoo kalena aad fiidiyowga share gareysaan si uu channelka dad badan u gaaro dadaalkaygu ma yara adinkana waajibaadkiina guta hadaba inta aan ku kulmayno muqaalkan muqaalka xiga waa walaalkiinsa ka Cabdi Yasiin oo idin leh noloshu idin ma xumeyso guys bye bye